muqdisho oo sanadihii u dambeeyay ku soo badanayeen gaadiidka lagu xiraayo nalalka dheeraadka ah waxa ka dhashay dhibaato qaar kood sababay inay kordhaan shilalka ka dhaca caasimada mustaqbal oo u kuur gashay arintan ayaa wax ka weydiisay qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka oo qaar kood isticmaala nalalkaas kuwa kale oo aan gaadiidkooda ku xiran iyo dadka kale ee dhibaatooyin caafimaad kala kulma nalalkan oo bixiya iftiinka ziyaadada qaar ka mid ah wadayaasha ku xirtay nalalkaas gaadiidkooda ayaa mustaqbal la wadaagay sababta ay gaadiidkooda ugu xirteen iyaga oo heli kara leerarka lagu soo dejiyo gabaaridooda horta dhalinyarada waxay u isticmaalaan kuwa bajaajka wadada in loogu lexdo ninkan seedkiisa ku soo jiro wuxuu rabaa inuu ka ilmeysiiyo bas waa la isku canaanta canaan eeba ka dhigaama dhalinyarada hal xabo yar ay igu xiran dantaana ii geysatay inaan ku xirto markii laygu shida anagu shidaa qofka hadda ugu soo shida waa iskii difaacaan maxaa sameeya mar bajaaj liid ayagaba way igu xiran yihiin leerashaas maano saas laajligeeda marka anagana aan ugu soo xiran inaa ugu jawaabno anaa waa isticmaalaane sababta maxaa sababtu waxaa waaye inaa habeenkii ciidanka iskaga dhicino tale kale ma laha askarii haddaa ku qabatay maarag asigu wax si fiican magu arkaayo in xabad kor uu soo ridi maane adina lagu qaasa kaleexane aad iyo aad aa ugu dhib qabnaa wallahi nalalkaas seedkii kale markay ku imaatay leeray wax wax soo siisino waxa waa arkuwaa bajaajtii kaleo dhinacay socotaa ku geeyay waa dhibaatada ugu badan oo ku geersiinaa waxay tahay markii hal mar blig blig lagugu siiyo ilaa iyo nus adiga daqiiqado humaag ah indhaha kaa koraa madow madow wax si fiican uma arkaysa sababta waxay tahay ayaga waxaa ugu xiran mid midka hadda ku soo xiran mid ka weynaa ugu xiran markay ku soo shidaana in loogu jawaabaa loogu soo xirtaa haddii waxaas lagugu soo shido ma hurdi kartid bo sababtoo indha xanuunay leedahay indha xanuunu leeyahay waxaa jira wadayaal kale oo aan isticmaalin nalalkaas sababta ay u diideen inay gaadiidkooda ku xirtaan waxa ay ku sheegeen inay ka fogaanayaan halista ka soo gaari karta sida shilal badan oo nalalkan dartooda u dhacay oo waaya joog u ahaayeen ma isticmaalaan ani orijinaalka moota aan kusoo gataa wataa ma jecliba waa waayo wax oo ummadda islaamka dhibaayo in maanta aniga aan waddanka aan kusoo kordhiyo diyaar umiyo neeba boqolkii boqol ookiyaalka aan wataba waxaan u xirtay nalalkaas awgood waayo nalalkaas xaafadaha markaa maraysidna ummadda waa yeelada uma roono gabaarida oo habeenka oo kaa hormaanayan uma roono inta badan waxaan ku arkaa mootaaleyda leerka inta damiyaan ay shidaan waxay kaaga dhigayaan sidii wax oo toosh ee kugu shidaa camal middaas waa sax laakiinse ani middaas ma igu xirna laakiin faykuunli badan qaar waa ugu xiran yihiin leerarkaas waayaay mootaley naftigood bijaadley qaar waa ugu xiran yihiin leerarkaas haddii oo la kala fiiriyo laakiinse maugu badna iyaga midka ani xirin waxaa waaye konton waaid waa baashaan konton waaid maqaabili karto waxaa arkay mid oo kun ku xiraay mid boqol ku xiraay arkay waaidkooda zaa'ida cadcadkan badanaan waxaa loogu talagalay gaariyada kuwa safarka gala ma arkino kuwaasaa loogu talagalay saasi taan waxaa waa annaga waa arizona dadka lugaynaya ama ku ganacsanaya hareeraha waddooyinka ayaa sheegay inay saameyn taban ku reeba nalalka dheeraadka ah ee lagu xiro gabaarida oo iftiinkooda xaddhaafka ah ku dawaqmaan saameyn way igu yeeshtaan sababtoo ah leerka indhoo iiga dhacaa baaqirna waan bixiyaay oo iga damiya ah waxaan dareemaa inaan dhibsanayo marka oo iga hor yimaado qof iftiinkii uu shidan yahay gaariga iftiinkiisa uu shidan yahay ama mooto haata ama gaari kale ahaadee waxaan dareemaa yacni markaas inaan xanaaq muujiyo oo aan qayliyo waan caroodaayo waxaan ku dhahay iga dami leerka herbaadiyeyo waxaan ugu falceliyaa iga dami camal xushmad darada maxaa waaye wax sasaa ku dhahaa yacni waa ujeedaa inaan soo socdo ma iftiinka iga yara gaabisid wax sasaa ku dhahaa kuwa gawaarida inay yacni dadka shacabka ah xushmeeyaan oo gawaarida ay xoogaa marka qofka uu ka hor imaado leerka ay ka yara gaabiyaan ama ka damiyaan ama gawaarida iftiinkooda ay ku soo baxaan laga bedelin oo leerarka waaweyn ay ku xirayaan camal ay ka daayaan ay kala hadlaan aan jeclaan lahaa waxaan fariin u dirayaa wasaaradda gaadiidka inay gawaaridan iyo bajaajkan tirada badanna ay kala yareeyaan magaalku waa cariiri ma bixi kartid maxaa ku dhahaye buuq iyo qarraf iyo leer indhah nagaga dhaca marka waxaana laga kala xakameeyo si loo xakameeyo isticmaalka leerarkan weli go'aan rasmi ah kama aysan soo saarin wasaaradda gaadiidka iyo maamulka gobolka banaadir oo ah xafiisyada dowladda soomaaliya u qaabilsan arrimahan internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah